مدحونها سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا دقح دقاي مشروع بيا بلارين تا مقالادة هرقيسة كاسو ايكو بحيدون تل عقاري سا كنتر مليان او دولار كامريكان كا مدحونها سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا ما تا دقح دقاي مشروع بيا بلارين تا مقالادة هرقيسة يديقان كا قيد ديبلي كاي مانا يا كاسو اكور لو قاديو بياها مقالادة هرقيسة او سلوك بدني كتا قياي madaxweynaha ayaa wafdi uu hoggaaminayo isugu jira xukuumadiisa hay'adaha biyo ballaarinta gacanta ku haya wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa ugu horeyn kormeer lagu soo maray hanaanka ay biyo ballaarintu uga socoto halkaasii oo uu socdo qodalka beebabka dhulka hoostiisa lagu aasayo intaasii kadib waxaa madaxweynuhu ka qayb galay munaasabad kooban oo dhagax dhigan loo qabtay taasii oo lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaan halkaas hadal kooban ka jeediyay saraakiisha sarsare ee hay'adda UN Habitat ee UDA wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo kuwa kale waxaana lagu faahfaahiyay ujeedada mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Saad Cali Shire Dr. Saadna Aadan Ismaaciil maayarka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha mashruucani u leeyahay Somaliland gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Baasha Cali Jaamac oo halkaasii isna ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani yahay mid kor loogu qaadayo biyaha caasimadda Hargeysa ay helayso maadaama tirada dadku ay sanadba sanadka ka dambeeya sii badanayaan ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasabadani soo gabagabeeyay ayaa carabaabay in qiimaha lacagta ku baxaysa mashruucani ay kor u dhaafayso 100 milyan oo doolarka Mareykanka isagoo intaasii ku daray in xukuumadiisu dadaal dheer u gashay sidii mashruucan loo heli lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane iyo marwooyin salaam qiimo badan ka bacdi waxaa si gaar ah ugu baahan dhaqayaa dadkii iyo dowladii gacanta ku ka geystay mashruucan ay ugu horeyso midooda yurub iyo Germany World Bank iyo dowladaha ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee UK, Denmark, Norway iyo Netherlandska. Dowladdeedu waxay isku hawshay sidii dalka loo heli lahaa biyo dalka guud ahaan gaar ahaan caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaarinta ee aynu maanta joogno. waxaa ku baxaya mashruuca biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaaraya 100 milyan oo doolarka Mareykanka. waxaa kaloo jira mashruuca xubba weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda isutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. waxaan rajaynayaa marka ay mashruucaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono. walaalayaal, biyuhu waa noloshii, waxayna leedahay muhiimad iyo mudnaan. anagoo taa tixgelinaya waxaan isku dayaynay tallaabo kasta oo dhibaatada lagaga bixi karo iyo cid kasta oo naga caawin karta inaanu la kaashanno. waxaan ilaahay mahadii noo suurto gashay hawsha ballaadhan oo aad idihiina ku arkaysaan waxay waqti dhowna laga cabbi doono haddii la haydo. aad iyo aad u mahadsan.